waxaan halka ka salaamayaa dadka maato dhan bacadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhaweeyey cuqaasha iyo saraakiisha s c c iyo dhammaan bulshada reer s c aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raalli gelinayaa bulshada daarood ama harti ama dhulbahante deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. waxaan ka raalli gelinayaa hor ilaahay inay ii cafiyaan. intaa marka aan ka gudbo halkan waxaa ka talin jiray faysal cabdi bootaan oo ku khudbuday jiray bardayaashan tukraq taliskan. maanta anigoo maayar ku-xigeenka xuduna ku baa ka khudbadeynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. maanta wuxuu ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo daarood igu og yahay harti igu og yahay dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool lahay ama daarood ama harti ama dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno. intaa marka aan ka gudbo waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa maadaama raalligelin aan bixiyey hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay inaan ciiddayada iyo dalka iyaga isku mid aanu ka nahay. waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo hargeysa ku sugan ama somalilan ku sugan oo dhulbahanto sheeganaya oo maxaabiisa meel ay ka soo baxaan la waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkooda u yimaadaan sidaa laii qiimeeyey oo laygu soo dhoweeyey maadaaba fakaro khaldan meel kasta ha iga soo wareegan iyagana inaa sidaasoo kale loo maamuusiyo dhulbahantana u soo dhoweynayo hartina u soo dhoweynayo daaroodna u soo dhoweynayo. wixii aniga wax iga tirsanayay ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalkaba dil ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay xaal iyo booljiis baan ka bixinayaa waxaana ku codsanayaa hor ilaahay iyo tulliimo inay cafiyaan. waxaan maanta anigu aan halkan ku wadaa saddex gaadhi laba gaadiidka dagaalka iyo gaadhi baro bogosa waxaana ugu soo heliyay dadkayga iyo dalka.